Dabka saaro dhimasho 3 qof oo geystay oo ka dhacay xaafadda Halwadaag oo ka tirsan Onodka ee magaalada Baydhabo. 3 qof oo kale ah, aabe Cumar iyo 2 caruur oo dhalay, ayaa caawa waxay ku dhinteen guri ay ku deganaayeen degmada Baydhabo ku yaala wadada aadda xaafadda Halwadaag, gaar ahaan wadada Onodka. Sida ay inoo xaqiijiyeen dadka xaafadda degan ayaa waxay sheegeen in guriga dadka dabka ka kacay ama ay deganaayeen dadkani dhinteen ayaa waxa uu ahaa mid ay ku dhisan yihiin jeengado iyo ood. Dabkan ayaa sida la sheegay waxaa dhaliyay shidaal ku jiray guriga oo dabka qabsaday, kadibna ay ku naf waayeen Allaha u naxariiste aabe Cumar iyo 2 caruur uu asiga dhalay. Markii dambe ayaa waxaa dabka damiyeen dadka xaafadda, laakiin waxaa la helay meydka 3 qof oo asiga ku jiray aabe Cumar iyo 2 caruur oo ay gubteen. Ilaa iyo hadda ma jiro mas’uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ama maamulka degmada Baydhabo inuu soo gaaray mashaqadan caawa ka dhacday degmada Baydhabo. Sidoo kalena wararka magaalada Baydhabo maanta ka helayno ayaa ah in abaare maantay 4 saac baraganimo shil gaari khasaaro dhimasho iyo dhaawac dhaliyay ka dhacay wadada aadda buundada Afjirkaahi ilaa isbitaalka magaalada Baydhabo, halkaasoo baabuur UDA iyo mooto bajaaj ay saarnaayeen 6 qof oo ay ku riiqay wadadaasi buundada Afjirkaahi. Dhaawacyada ayaa la geeyay xarunta isbitaalka Baydhabo, halka 2 kalena meeshaasi ay ku geeriyoodeen. Ma jiro ilaa iyo hadda mas’uul ka tirsan wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baydhabo oo khasaarahaasi xalay iyo maanta ka kala dhaceen ee magaalada Baydhabo ay ka hadleen. Maslax Raage, warbaahinta Shabeelle, Baydhabo.